kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo suldaanka TV qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn qaramada midoobe oo laga cabsii qabo inay cun qabateen dhanka hubka ay ku soo rogtay Ethiopia albaabadana u laabta warshadaha hubka soo saara Ethiopia kadib markii Ethiopia geeska Afrika ay ku fasaxday hub sharci darro iyo inay argagaxisada ka iibinayso xitaa hubki Ethiopia BSF oo bilaabay diyaar garow xoogan kadib markii ay ogaadeen in hubka garowa soo galay lagu baabbiinayo BSF diyaar garowgii ugu xoogana oo ka socda boosaaso ayaan ku soo gudbi doonaa dani oo xasan sheekh ku eedeenaya burburka Soomaaliya yaa gar la danaya xasan sheekh farinta saciid abdullahi dani iyo siyaasiyinta dani diidan oo leh dani 10 sano soo aadan isaga maamulaya Puntland sababtu maxay tahay waan ku soo gudbi doonaa iyo kooxdii al shabaab oo lagu jibiyay Jubaland wararkii ugu dambeeyay guutooyinka ciidanka daraawiishta Jubaland oo garab ka helaya ciidanka xoogga oo casharro lama filaan ka bixinaya dhulka hoodka ayaan iga doonaa qodobadaas ayaan ku faafahin doonaa muqaalkan daawadayaal dadka Soomaaliyeed gaarsiiya oo sheer garay wararkeena soo dhawaada qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya kadib warbixintii dawladda Soomaaliya ay la wadaagtay golaha amniga qaramada midoobay oo ku saabsaneed in Ethiopia ay qatar ku tahay Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika iyo dunidaba waxa la leeyahay wadamo kale ayaa jira oo qaramada midoobay u gudbiyay warbixin ku saabsan in Ethiopian ku argagaxisada ay ka iibinayaan hub sharci darro taasina ay tahay arrin kale oo halisteed leh sidaan ognahay hadda dawladda Ethiopia waxay hub soo gelisay Soomaaliya haday tahay mid ay ku hubaysay maamul goboleedyada iyo mid ay ku hubaysay siyaasiin diidan nidaamka Xasan Sheekh ama sidoo wax ku wadaba laakiin warar hoose ayaa sheegaya in argagaxisada sidoo kale hub ay ka iibiyaan Ethiopianku taasina ay tahay arrinta sida weyn isha loogu hayo oo dunidu ay qayladan ka muuji doonto go'aan qaraarna ay ka qaada doonto golaha amniga qaramada midoobay ayaa laga cabsi qabaa inay qaataan go'aanka ku saabsan in Ethiopia ay abiiba ay halis ku markaasi tahay geeska Afrika iyo dunida laguna soo rogo cunna qabateyn dhanka hubka ah lana xiro albaabada loo laabo warshadaha ku yaala gudaha Ethiopia oo soo saara hubka iyo sidoo kale rasaasta arrintaas ayaa la leeyahay waa mid isha lagu hayo suurtagalna ay tahay boqolkiiba 80 in talaabooyinkaasi la qaado walow aan hadda la qaadin oo isan banaanka imaan haddana waa suuragal ayaa la leeyahay in la qaado sababtu ay tahay shaqada abi uu bilaabay waa mid halis geli karta guud ahaan jiritaanka iyo nabadgelyada geeska Afrika marka la qiimeeyo baaxadda hubka ay ku soo fasaxday xuduudaha Soomaaliya lama oga go'aankaas meeshu ka dhaqan gali doono iyo sida ay markaasi suurtagal ku noqon doonto ciidanka Ethiopia ayaa hadda la soo warinayaa in kuwa jooga gudaha Soomaaliya ay doonayaan inay isku xiraan dadka hubka doonaya inay ka soo iibsadaan Ethiopia diidan dawladnimada iyo sidoo kale inay arintaasi ka shaqeeyaan iyagoo wakiil uga ah muqallasiin aynu horay u sheegnay inay halis ku yihiin jiritaanka Soomaalida arintaas ayaa laga dhursugaya go'aanka golaha amaanku ay ka qaadan doonaan iyo midowga Afrikaba kadib fariimo kala duwan oo loo diray dalal taageersan dawladda Soomaaliya ayaana u diray in markaasi arintaas ay tahay qatar aad u weyn iyo halis in laga digtoonaado ay markaasi muhiim tahay taasoo la leeyahay hubka ka soo gudbaya xuduudaha Soomaaliya mid ka yaala gudaha Soomaaliya waa ka badan yahay marka la qiimeeyo baaxadiisa iyo inuu yahay hub si jila oo cusub haddaba kii ugu dambeeyay waxaa la geeyay Puntland sanad ciidan oo hub iyo sidoo kale rasaas isugu jirtay ciidamada Puntland ayaana la wareegay oo geeyay magaalada Garoowe geerash ku yaala Garoowe ayaa lagu xireeyay dhawaana waa la qaybi doonaa sida warbixintu sheegayso wararku waxay intaas ku darayaan rasaas xoogan inay la socoto hubkan danina uu markaasi arintaas ka soo shaqeysoona dhiraan dhiriyay intay ku sugnaa Ethiopia iyo Imaaraadka warar hoose waxay sheegeen hubkan lacagtiisa in Imaaraadku ka bixiyay Puntland rasaastana ay ka bixisay Ethiopia qorshuhuna uu yahay in Ethiopianku ay xaraashaan hubka ku xiraysa baqaarada oo warshadu ay soo saaraan kadib markii abi dhowr meel uu baqdin ka markaasi muujiyay sida culayska gudaha ka heesta iyo walaaca uu muujinayo iyo sidoo kale
دولانك او صومالي يكوية هاي إيا مصر أو للي هاي وحو أركا إني إتوبيا برقا يكوك ربيحي كرتو سيدا السوق وأمسيني هاي وياني وحي كسو كرنا وانيق دونا دانكا كلا إسلا وراركاس عيدان كا بي اس اف اي فرد قودو يهي مقاردة بوصاصو اي حرونتا قبل كباري يي قودهان قبل كباري اي بودلان ايا لسو ورين ايا اني بلابين هيغن كدي مركي اي كوار هلين hubka soo galay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal inuu yahay mid lagu baabbiinayo guud ahaan ciidanka PSF ee Puntland sababta waxa lagu sheegay inay tahay in hubkaasi uu yahay mid madaxweynaha Puntland uu markaas u qaybi doono ciidamo gaar ah oo la sheegay inay yihiin ciidamo la qoray lagu tababaray xerada xorgoble ee gobolka Bari ku taala halkaasina lagu qalabeynayo dabadeed lageynayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari dagaal cir iyo dul ay la galaan ciidanka BSF kadibna ay baabiyaan lagana tirtiro guud ahaan Puntland marka la qiimeeyo doodadani iyo damciis uu ku sheegay in laba dowlad aysan ka wada tali karin magaalada Boosaaso Saciidna ayaa sidaas horay u yiri arintaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ay tahay in qorshaha dani uu hadda yahay mid culayskiisa leh marka la qiimeeyo doodiisa iyo damciisa lama oga arintan meesha ku biyoobo doonto iyo xiisadan meesha ku dhamaad doonto waxa samuuqanaya diyaar garow xoogan inuu ka taagan yahay magaalada Boosaaso oo ciidanka PSF ay u diyaar garoobayaan sida isaga difaaci lahayeen duulanka dan isla wararka garowe ayaan ku gida jirnaa Saciidna ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya burburka Soomaaliya sida uu hadalkiisa u dhiga wayaan hoggaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo qodobad ka jeediyay shir sanadeedka nabadda oo ka dhacay Garoowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dowlad dhiska maadaama ay hadda taagan tahay xiisad maamulkiisa kala dhaxeysa dowladda dhexe ee Soomaali Saciidani ayaa guud ahaan uga hadlay xaaladda dalka wuxuuna ka jeediyay fariin isaga oo ka digay in dib Soomaaliya loogu celiyo xaaladii laga soo gudbay carte iyo shirar in lagu qabto dalka dibadiisa wuxuu soo jeediyay in la saxo qaladaadka jira isla markaana la xoojiyo meelaha ay ka dabacsan tahay dowladnimada Soomaaliya waa fariin fiican laakiin isagu diyaar ma u yahay waa su'aash wuxuu yiri Soomaaliya yaan fursada beh loogu simin in mar labaad qadka intay ka baxdo dib loogu markaasi yagleelin shir dibadeed aba dib u heshiisiineed oo dibadda lagu qabanay wuxuu sii raaciyay waxa haboon maanta meesha aan joogno inaannu dib markaas u noqonin arte yaan dib u aadin iyo shirar kilometka ahaa ee dibadda lagu qaba jir wuxuu toos ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaamiyasha gobolada oo ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka shuruucda dalka ee kale waxa sidoo kale uu ku sheegay in fariimo kala duwan uu diri doono maalmahan soo aadan wuxuu ka hadlay faragelinta shisheeyaha uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuuna yiri dagaalka Soomaaliya Soomaali kaliya hadii ay tahay waa hore ayay heshiin lahayd laakiin faragelin diriska iyo caalamkaba ayaa ku jirta hadalka Saciid Cabdullaahidan ayaa mid dabacsan marka la fiiriyo qorshihiisa iyo fariimaha hore u diri jiray dad badan ayaana qaba inuu ka soo dabcay meelihii hore taasoo ku soo aadaysa xilli ay taagan tahay xiisad meel xun gaarto maamulkiisa kala dhaxeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya balse dadka falaqay arrimahan oo kale waxay leeyihiin doodadani waa mid uu markaasi ku bedelayo fariimo hore uga soo baxay dadkuna ay saska qaadeen sida inuu la safto Itoobiya kale sida inuu diro fariimo halis ku ah jiritaanka Soomaalinimada kale sida hubka hadda soo galay Garoowe oo isagu mas'uulka ka yahay iyo dhinacyo kale taas ayaan u muuqata laab qaboojin oo dadka tusinayo in arintaas uusan waxba ka ogeyn sida dadku ay qabaan arrimahan oo dhun dulela weeyaan dhanka kale markaan fiirino dad badan ayaa qaba in dani maadaama uu yahay musharax u taagan madaxweynaha Soomaaliya arintan ay tahay gogol xaar uu doonayo inuu yimaado shirarka madasha wada tashiga suurtagal ay tahay sidaas ayay qabaan maadaama berri ka maalin isagoo sidaan uga fog Xasan Sheekh
أوسن مقدسه أوجا قيب جلي كرين دورشو سيد قبان ضد بدن ما دام يحدد يان شروطه هنا تاس أيا كردجان إن مدحونها بودلان أو باللابي أجندة كدوان متكهر كلن كي مقالة قال كعيا كود أحمري السجا يه جاميه الجل مدوك أحمد قرقر أيه وراه وصل شجع يان إن إسكو أفكرتين سعيد دني إنه إسكفرة دبر كدين على حسن شق أوجا حرين كسر دب عجيت كو كود الجي هاي دوده سنة وميز كصوص صار ما دام اللجلا يدورشة إسبهي سنة أن لجمع من مركان أكل أو مهمة يتهاي إن إسبهي سيلا صميه وأنا صوبت أجوين أو ضد كصومالية أي أقبان إن سعيد دني أو كسر فقي جيت كي أكون الجنا سؤال شو سوي حيت هاي دني يا حسن شيق يا بربورنا يا صومالية ما أنت يا أكل جرق هذا يا سجرتو دجلي كره هدي حسن أو أجلين دني أو سنة أجلين إلا ده حادي أو مركان سجرتو دلجل wixii ku soo kordhay qodobkaas waan idii soo gudbin doonaa Jubaland ayaan eegayna ciidanka Jubaland ee daraawishta ayaa guulo xoogan ka gaaray dagaal ay la galeen argagaxisada tariyaha guud ee ciidanka daraawishta nin lagu magacaabo Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo shir jiraad ku qabtay magaalada Xeebadka Kismaayo wuxuu faahfaahin ka bixiyay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Jubada Hoose Ismaaciil Saxardiid Kaydsane wuxuu shaaca ka qaaday in jab xoogan lagu gaarsiyay howlgalo saacadii la soo dhaafay ka dhacay aaga deegaanka Buule Haaji iyo halka loo yaqaano ee markaas lagta caan ole oo ka wada tirsan Jubada Hoose taliyaha ayaa sidoo kale xusay in ciidamadu ay sii eryanayaan maleeshiyadkii ugus isla markaana ay ka daba tagayaan halka ay ku dhumaleysanayaan dhumaleysi ayay ku jiraan ayuu yiri geed kasto oo ay hoos galaan ciidanku waa ka daba galayaan ee waxa sidoo kale uu yiri waxa la gaaray xilligi shabaab gabalkoodu uu dhici lahaa meel walba oo ay ciidankeenu isaga hor yimaadaan ee aqta ayaa mari doona oo waan gacan saari doona isaga hoosta ka xariiqay inay sii socod doonaan dagaalada lagu la jiro al shabaab ujeedkuna uu yahay in laga cirib tiro guud ahaanba Jubaland howlgalkan ayaana ah mid aad u xoogan oo taliyuhu uu ku sheegay in guulo xoogan laga gaaray waa sida uu hadalka u dhigay hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubaland ay la wareegeen deegaano dhowra way sad ogtiinba maalmahan waxaan ku jiray howlgal ma lagu la dagaalamayo nabadiidkaas hadda aan sheegay caalamiga ah hortaagan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee ummada Soomaaliyeed u diiday inay maaragtay wadnimadoodii iyo nabadoodii iyo waxbarashadoodii ku hortaagan ee ciidamada sifeynayaan oo maaragtay dhamaan oo jir operation midaysan operation guul ah oo cadawga lagu burburiyay goobihiisa iyo farisiinkiisa ee dhumaleysi way ku jiraan waa la dagaalamaya geed kasta oo ay galaan ciidanka la galaya oo hoos taagan yahay oo ku dagaalamaya ciidanka naga maaragtay kaga gacan sareeyaan waxa weeye waa guul weyn u soo hoyatay maamulka Jubaland iyo Soomaaliba guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Jubaland oo ay fuliyeen geesiyaasha ciidamada geesiyaasha howlgalkaasna waxa weeye uu soconaya ilaa ciidanka uu maaragtay kaga garab tirmo inta ay joogaan ay Jubaland ku qoran maamulkeeda ay leedahay uu leeyahay iyo dowladdeeda maamulkeeda inta shabaab uu ka joogo hal nafar oo kooda ah uma soo hoyanayaan magaalo waxa weeye uma soo hoyanayaan guryahooda waxay la dagaalamayaan u taagnaanayaan inay difaacaan cadowgaana tirtiraan marka arrintaasi guulaha ku socotaa alxamdulillaah anagana waa u taaganahay iyo dowladanadaba maamulka maaragtay buuxda noogu garabsiinayso waa ku mahadsan tahay iyo ummadda soomaaliyeedba iyo shacabka soomaaliyeedba iyaga naftooda si wanaagsan runtii muujiyey inay jecel yihiin dowladnimada soomaaliyeed inay dowladnimada jecel yihiin arkay inay nimankan maaragtay yihiin murtad aanan u ogolayn horumar iyo maaragtay dowladnimo waad ogtihiin Buule Haaji intaasoo sana joogeen meesha isbitaalka hooyada ay ku umulaysay dhallaan waxay u ahayd meel dadka ku gowracaan hal goob ah oo maanta ay la dhigi karo dad baa ku noolaan karaa oo ay ka sameeyeen ma jirto hataa dugsi quraan kama jirin
maaragtay wada iska dhaaf horumar iska dhaaf wax kale iska dhaaf dad la haysto hantidooda lagu nool yahay oo lagu gowray oo lagu diri iyo sharaftooda bay ahaayeen maanta dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ku soo biiray saaxadda caalamka oo qadka leh hata internet ma lahayn waxa ma lahayn oo maaragtay sharaftoodi weey meel kasta oo ciidamada tagaana waa saas jarnaal Ismaaciil marka ciidan maaragtay cad lagama sheego ciidan baa tobar ku jira kana ku jira waa sir weeyaan laakiinse ma jirto wax magac loo bixiyo waa been waan arkay midiyanka arkay warkaasi waa war aan sal iyo raad lahayn cidda keenteena waa raad raacayna warkaasi magacaasi oo la yiraahdo irjeex wax la yiraahdo oo ciidan loo bixiyona maba jirto magac ciidanna maba aha asal ahaan magacaas markii la raacona magac wanaagsan anaga de irjeex ilaah baa xirka jeexi karaa diyaaradaha waxaasaa lagu tilmaamaa laakiin ciidan magaciisa uu ka duwan yahay waa underground waana shaacin doonaa markii la gaaro waqtigiisa waana sir weeye ciidan baa xareysan iyo kan iyo cidda sheegtana waa cid maaragtay runtii wax kale uga jeedo marka mana ogolaanayno in la shegsheego ciidanka iyo waxyaabihiisa gaarka